sabab xariga looga jirayay ah shirkadda Hormuud Telecom ayaa macaamiisheeda uga furtay xarun cusub dhismaha Rayan ee laamiyaraha Soobe taas oo laga heli doono dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda munaasabad xariga looga jirayay ayaa lagu qabtay gudaha xaruntan cusub oo ah goob si heer sare ah loo naqshadeeyay looguna talagalay in loogu adeego macaamiisha madaxa qaybtan cusub ee Hormuud Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub isagoo sheegay in ay halkan ugu diyaarsan yihiin shaqaale u tababaran qancinta macaamiisha waxaan hayseen ku wargelinaynaa in xaruntii kilometer 5 ee Soobe ee degmada laamiraha Soobe ay u guurtay hadda Rayan apartment oo islaamiraha ku yaala kasoo horjeedka xaruntii hore runtii halkaas oo ay macaamiishii adeegyadeeda dhammaan ugu diyaarsan yihiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala in macaamiisheennu ay nagu soo booqo doonaan noo iman doonaan annaguna aan gacmo furan sidii ay nooga barteen aan ugu adeegi doona hadii Ilaahay yiraahdo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud oo goobta lagu adeegayay ayaa dhankooda soo dhaweeyay furitaanka xaruntan cusub macaamiisha Hormuud ah oo ku faraxsanahay saaka xaruntan cusub aan soo booqday in lagu soo dhaweeyo si aad iyo aad u heer sare xarunta ka fiican oo wanaagsan in lagu soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay oo si wanaagsan in lagu adeego waxaan leeyahay Hormuud waa ku mahadsantiin sida quruxdu badan aad macaamiisha ugu soo dhaweeyneysiin waan ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo anigoo yahay magacayga Cabdishakuur Maxamed Ciise kana mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud gaar ahaan kilometer 5 waxaan shirkadda uga mahadcelinaynaa inay noo soo dhaweeyeen adeegyadooda sidoo kale waxaan shirkadda ku bogaadinaynaa inay xarun cusub ka fureen sarta dheer ee Rayan xaruntaas oo loo qalabeeyay si heerkeedu sareeyo saasoo kale shirkadda waxaan la dabaaldegaynaa sanad guuridooda 20aad Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xuseen madaxa suuqgeynta xarunta kilometer 4 ayaa sheegay in xafiiskan cusub laga furay Rayan Building aadna loo ballaariyay kelibkan waxaan u talagalnay inaan ku wargelino macaamiisha Hormuud in xafiis cusub loogu furay Rayan Building. Marka horena aan ku shaqeyn jirnay xafiis ka soo horjeedo, xafiiskan xafiis aad loogu shaqeeyay oo design fiican loo sameeyay, aadna qurux badan looguna talagalay in macaamiisha muhiimka loogu adeego, maadaama xarunta KM4 ee ku taalla ubucda ama udub dhexaadka magaalada Muqdisho macaamiil badan oo muhiimna ay ku xiran yihiin. ay ka mid yihiin jaamacadihii, hay-adihii, businessyadii waaweyn, bangiyadii. Waxaan rajaynaynaa in macaamiil badan insha Allah ay noo iman doonaan ayagoo ka faa'iideysanaya xaruntan quruxda badan loogu talagalay in loogu adeego environment ahaan aad u sarreyso. Maamulaha xarunta kilometer 4, Cabdi Cali Cigale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in macaamiisha ay u diyaariyeen xarun cusub oo aad u bilicsan isla markaana loo dhameystiray dhammaan. Shirkadda Hormuud gaar ahaan xarunta kilometer 4 sidii horeba ay macaamiisheennu ay noogu yaqaaneen waxaan ugu qidmeyn jirnay ugu adeegi jirnay adeega shirkadda meeshaan laamiraha loo yaqaano X Abukaata Xasey runtii macaamiisheenna waxaan u diyaarinay Bildan Rayan runtii oo ka bilic wanaagsan kana sahlan tii hore ganjeel iyo waxba la soo geli jiray runtii laamiga saaran birimo apartment saaran laamiga galbeed ujeed ah runtii aad maartay loo shixnaday adeega shirkadda Hormuud dhammaana uu diyaar ku yahay ayna aad u soo dhaweyn doonaan shaqaale loo carbiyey si maaragtay ay maaragtay qanaacale ay ugu adeeg doonaan Zakari Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho